dalada ay ku midoobeen ganacsatada dekedda berbera wax kala soo dega iyo mukhalasiinta adeegyada cashuuraha u qabta oo maanta shir isugu yimi ayaa waxay eeda u jeediyeen guddida gaadiidleyda Tawfiiq ee gaadiidka xamuulka ka qaada dekedda maamula waxaana sheegeen inay guddidaasi lacag ka doonayaan gaadiidka ay gaarka u leeyihiin tijaarta waaweyn oo hore aan looga qaadi jirin lacagta dekedda lagu galo ee loo yaqaan gate baska waxaana halkaasii ka hadlay xogayaha dalada Sofa Maxamed Ibrahim iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka dalada Sofa ee ganacsatada Mr. Buux Tawfiiq marnaba aan hoos tagin oo aanay ka tirsanayn Tawfiiq sababta loo joojiyay lacag corruptiona oo meelnaba haysan in lagu qaado nimanka gaadiidka oo 20 kun maadaama dalka dhana ay waliba ku gacan siinayaan qayb dawladda ka mid ah aanay ahayn in lacagaha noocaas ah la iyadoo laga wada hadal loo joojiyo ganacsiga dhana ee dalka Saudi Arabia socodka ahaa daliilo badan ay u soo jeediyeen baa jira ee Sofa iyo ganacsatadaba laakiin aan meelnaba haysan Tawfiiq waa dad aan nidaam ahaan dhisnayn dhowr jeer wasaaradda weyn wada hadashaysay laakiin dhinacoog waxba kama dhamaan heshiis saxana kama soo jawaabin wada hadallo hore la galay oo loo soo diyaariyay jiraan shan qodob ahaa sida damaanada badeecada inay qaadaan heshiisada inay alaabta amaanadeeda sugi karaan waxaasoo dhan Tawfiiq wuu ka jawaabay welina waa qabiyo iyadoo arrimihii qabiyaa yihiin baa hadba maamulada waxay isbedelaa waxay ku qaadaan amarro cusub nin walba awoodda markuu cusub yahay uu la yimaadaa ayuu meesha la yimaadaa maadaama anagu matalayna dalada ganacsatahan Sofa oonu ganacsatada matalo gobolka saaxil waxaanu maamulka gobolka gaarsiinaynaa bare saabka iyo maamulka ee jira taliya qaybta iyo Soomaaliland in arrintan nimanka Tawfiiq lala soo kala gaaro niman shaqaynaya aan constitution nidaam shaqaynayaana aanu meesha ka jirin niman boob u yimid mooyaane aan niman shaqaynayaana ahayn markaa kulley anigu waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga in nimankaasi dawladdu ay si gaar ah u soo eegto maadaama niman dhisan aan ahayn waa niman u yimid inay corruption ka shaqeeyaan go'aanno aanay jirin bay qaataan iminka go'aamada ay qaateen sida nooliska kordhinta heshiisii aanay jirin oo cilad ka gaaraan dadka hantibaale dadka hantidaale maamul baa jira oo kala soo falay raado soo faana xukuumadda meesha heshiis lagu galayna waxaan isla soo garanay baan kordhin jirnay waxaan isla soo garanay baan qaadin jirnay iminka waa nimanka kaliya socda intaa kadib hadalkii waa la yiri badankiisii Tawfiiq ururkan Tawfiiq ee gaadiidleydu horta markiisa horeba waxa loo aasaasay waxay ahayd keliya WFP marka 2013 ama 2014 ay yimaadaan inay u kala horaan baabuurta ama ay u maamulaan baa loo abuuray oo u aasaasnayd laakiin inay ganacsatadii waaweyneed ee dalku wax keenaysay ay shaqadooda ku qabsadaan oo gaadiidkooda ku qabsadaan Tawfiiq markeeda horeba looma aasaasin maanta sida laga dhawaajiyay ama aynu wada ognahay dadku waxay waxa niban tahay amar ka soo baxay Tawfiiq oo aan garanayn in meesha uu salka ku hayo dhowr jeer waa la wada hadlay habeen saddexaad baa ugu dambeysay halkan gudoomiyuhu noogu yimi gudoomiyaha urur ku dhawaan ay doorteen ballan baanu ku kala tagnay wuxuu ahaa in aanu wada hadallo oo aanu heshiis gaadhno haddii aanu nahay ururka ganacsatada iyo ururka Tawfiiq annagoo ballankii ku sugaynaa ayuu marxaladda media ka haragnay isagoo cid walba eedeynaya hadday DP World tahay hadday mas-uuliyiintii gobolka tahay oo bare saabka ugu horeeya taliyaha qaybta hadday Sofa tahay ee ganacsatadii waaweyneed cid walba isagoo eedeynaya marxaladda halkaa ka haragnay markii suuqaayay dambeysay gudoomiyaha gobolku suuqaayay yeedho saddex usbuuc baa hadda laga joogaa markaana waxaan ku ballanay in aan wada hadalo oo bare saabkuna saas u lagu ogaa marka idinku soo wada hadashaan haddii aad heshiisana heshiiska qoraal ay keenay buu haddii heshiin kara weydaana markaas aad idin soo dhexgali la maamul ahaane soo celiya warkiina lagu soo noqdaba ahayn saddex usbuuc baa laga joogaa taasina xaggooda ka suuragali weyday in aan wada hadalo intaabana saasaan ku sugeynay ganacsigu tartan buu ku jiraa dekedeenuna tartan bay ku jirtaa way kula jirtaa dekedaha jaarka maalin iska daa saacad iska daa waqti ay xanibi karaa ma jiro labaatan kun iska daaye wax ka waaweyn oo loo xanibaabaan ayaa suuragal ahayn mid hore jirtay oo maalin hore ay ka hadleen waa aanan ka jawaabin shalay toolana waxay ka hadleen telefishinada iyagoo sheegaya wax aan meesha oolin
waxay jirtaa ilaa iyo muddo dheer ilaa intii DP World timi oo ay iska bedeleen malaa afar guddoomiye ama afar barasaabay iska bedeleen gobolka Saaxil mar walba in laysugu kaayo keenay nimankaas haddaan nahayda la dasoofee ganacsatada iyo nimankaa Tawfiiq oo marba maamul soo bedelay iyaga laftooda in laysugu kaayo keenay dhowr jeer inaanu heshiisa dhigano oo aanu ka wada hadalo waxyaalo fara badan xataa waxaa ka soo qaybgalay mararka qaarkood wasiirkii markaa gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ahaa Cabdilaahi Abukor agaasimihii guud ee wasaaradda iyo weliba agaasimayaal hoos oo kaleeto waxa weeyaan heshiisyadii markaa la dabaqay oo markaa xataa dhowr jeer weliba xilligii uu joogay barasaabkii Axmed Oorin jiray heshiisyadii la dooray inaanu galay ay wasaaradda iyo gobolkuba noo kala saxeen ee noo kale aan idhaahdo noo kala dhigeen ee la doonay la saxo iyagaa ka baxoo diiday waxaa kaloo iyaguna halkaasi ku hadlay xubno ku hadlaya afka tijaarta waaweyn ee iyagu ku doodaya inaan lacagta laga qaadin gaadiidkooda halkan maanta waxaan isugu nimid haddii aynu nahay sharaa'igii dalka wax keenaya ee waaweynaa iyo shirkadeennii iyo ururkeennii soofa waxaynu isugu nimid inaynu jawaab ka celinno nimankan shirkadan la yidhaahdo shirkadda baabuurta ee Tawfiiq oo shalay toole soo dhigtay miidiyaha hadal ay kaga hadlaso inay kordhinayso 20,000 oo shilin oo ay ka qaadaso baabuurta shirkadaha gaarka loo leeyahay ee shirkadaha nimanka dibadda wax ka keenay waaweyn kambaniyada ay soo dhigeen meesha taasi ayaan doonaa in xilkeedii aan ka jawaabno oo aynu ka sheegno inaynaan lacagta 20,000 ee shirkadda idiinsa inaynaan ogoleyn shirkad ahaan haddaynu nahay sharayga waaweyn ee dibadda wax ka keena aynu nahay eena 20,000 shilin aynaa ogolan maadaama innagu aynu shirkad nahay dalkana aynu wax soo gelino dalka wixii ugu shaqeynaya iyo wixii kale ganacsatada ayaa lacagtooda iyo cashuurtooda bixisa oo keenta marka annagu maadaama aynu dalkii shirkadii wax soo gelinno iyagu dadka ma aha dad shirkad wax soo gelisa dalka maaha iyagu waxuun bay qaataan 20,000 oo shilin bay doonaan inay fadhiga ku qaataan oo ay nagu maamulaan marka waxa weeye inagii wax soo gelinay dalka dhisidiisa iyo lacag ee dhisidiisa iyo horumarkiisa ka shaqeynaynay inay shirkad yar oo meel joogta ay nagu maamusho 20,000 shilin tiraado baabuurtiinii baa loo xanibay dib u joogsada wax meesha yaala maaha waxna qaban karana maaha marka maamulka gobolka iyo maamulka waxaan sheegayaa taliyaha qaybta iyo magaranaysaa gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada waxaan u sheegaynaa gobolka Berbera iyo DP Well waxa aan codsi u diranaa oo aan leenahay shirkadaasi shirkad hunguri u kacday weeyii waana shirkad hunguri ku dhisan maadaama 20,000 doonis annaguna waxaanu bixinaynaa cashuur bixiyaal baanu nahay oo waxaanu ka nidaa dhismihii dalka ayaanu ka qayb qaadanaynaa oo intaasoo markab ayaanu keenaynaa oo meesha jooga sideena loo odhan karaa baabuurtaad ma geli kartaa degada iyadoo weliba DP Well lacagta loogu dartay ma garanaysaa lacagta la yiraahdo ma garanaysaa gate baska board charge-ka ayaa noogu jirtaa oo naga qaadan oo noogu dareen door bojaajki imiga lacagtan ay kordhiyeen bay noogu dareen haddana waxayna leeyihiin imiga shirkad yaroo kale oo kaliya oo meesha dugta annagoo 500,000 shirkad ahaan shirkadda Omar waxay dalka keentaa 500,000 ayaa wax dalka soo gala aan annagu cashuurnaa u bixinaa Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay Star TV Berbera Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahabshiil ee dunida dacaladeeda Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed